Ka qaybgalka siyaasadda ee arrimaha dhalinyarada iyo sugidda amniga doorashooyinka dalka ayaa ah muhiimadda koowaad ee dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli karaan fursado ay kaga qaybgalayaan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Cabdulfatax Qaasin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in wax walba oo la heli karo ay ugu muhiimsan tahay amniga, loona baahan yahay in dhalinyaradu ay ku dhiiradaan ka qayb qaadashada sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya ee xilligan iyo meelo badan ka soconayaan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in laga yaabo in xaalado cabsi ah ay soo wajihi karto dhalinyarada qaybtooda, kaas oo ku aadan helidda dhaqaale iyo waxyaabo la mid ah. Amniga laga hadlayo maaha kaliya kan xabadda, amniga xagga waxbarashada, amniga xagga doorashada, oo micnaha ma aha in shabaab uu soo weeraraayo lagama wado ama inay qolyo kale soo weeraraan ma la rabo, laakiin adiga inaad dareemi karto inaad xaq u leedahay oo aadan waxba ka baqaynin inaad tartami karto ka dhalinyar ahaan. Laakiin hadda cabsi badan ayaa laga yaabaa inay ka hayso, ma dhaqaalaha heli doontaa waa qayb ka mid ah cabsiga, ma odayaasha waxa weeye ergada aad rabto kuu qoraynin waa qayb ka mid ah cabsiga. Laakiin haddii aad ahaan lahayd nin shacabkaas dhexgala codkooda ka rasada, waxaa laga yaabaa inaysan waxa challenge kuga ahaan lahayn. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, iyadoona dhalinyarada aysan ku helin door muuqda oo ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.